madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudla oo ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlay ammaanka kaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hir Shabeelle. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ammaanka Hir Shabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hir Shabeelle, saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Hir Shabeelle. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray awaamiir ku socota waxyaabaha ammaanka duursha sida xashiishadda, taabuuga iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda, isagoo uga mahadceliyey dadaalada lagu sugayo guud ahaanba deegaanada Hir Shabeelle amnigooda. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Hir Shabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre, isagoo faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha looga hadlay shirka guud ahaanba. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12-aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hir Shabeelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay-adaha kala duwan amniga, haddii ahaan lahaayeen booliiska, nabadsuguudda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga ka dhexeysa, iyo howlgalladii maalmahan lagu baxsanayay nimanka argagixisada ah, haddii ahaan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hir Shabeelle. Runaantii halkaasi waxaa yacni laisku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamir oo soo saaray madaxweynaha anigoo gudanaya waajibaadkii madaxweynaha ii soo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka imaandooriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo ay ugu weyn yihiin, haddii aan lahayd dragiska, magacyada loo kala yaqaano xashiishka iyo qamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aada ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hir Shabeelle in lagu cirib tiro. Waxaan amreynaa hay-adaha amniga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, in maanta laga bilaabo aan lagu arkirin deegaanada dowlad goboleedka Hir Shabeelle waxyaabaha ammaanka dooriya ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa qamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuuga, waxyaabaha lamidka ah, cid allaale ciddii lagu arkana, in cadaaladda la horgeeyo oo awaamir adadag, tallaabooyin adagna laga qaato goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasina dadka hortooda loo soo bandhigo, lana gubo dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana, in hay-adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo, ee cadaalad saxna la marsiiyo. Marka waxaan amrinaa dhammaan saraakiisha iyo dhammaan hay-adaha amnigaba in maanta laga bilaabo ay tallaabo cad ka qaadaan dadka ka ganacsado qamriga iyo xashiishka iyo taabuuga iyo waxyaabaha lamidka ah, maandooriyaasha oo idil, si dadka iyo deegaankaba looga badbaadiyo waxyaabahaas, iyo hadday ay kusoo noqnoqdaan waxaa gacanta ka baxa amniga, waxaa gacanta ka baxo dishabilinka iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee diinta Islaamka, si aan u badbaadino. Marka akhlaaqiyaadka bulshadeena waa in la cirib tiraa maandooriyaashaas, awaamir buuxda ayayna qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah maalmaha soo socdo in bulshada wax ay ku farxaan, ay tallaabooyin ay ku farxaan hay-adaha amniga ay qaadi doonaan. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $126 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.